dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka kusoo dhawaada warka duurnimo ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtahay subscribe sar gombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa duurnimo sabdi ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah mooshin iyo olole ka dhan ah madaxweyne lafta gareen oo si xawli ah ugu socdo magaalada Nairobi isla markaasina mucaarad waaweyn ayaa ku biiray in xilka laga tuuro lafta gareen oo u shaqeeya farmaajo wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegaya in uu halkaasi ka socdo olole looga soo horjeedo madaxweyne Cabdicasiis lafta gareen kaas oo uu hoggaanka u hayo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheikh Aadan Shariifka oo kulamo gaar-gaar ah la qaatay qaar ka mid ah ganacsato ka soo jeedo beelaha murusade oo qaraabo la ah Ra'iisul Wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo beelweynta Liisan ayaa ka codsaday in ay dhaqaale ku taakuleeyaan dhaqdhaqaaqyada la doonayo iyo in si fudud kursiga looga tuuro madaxweyne lafta gareen oo in muddo ah hijaabka ugu jiro madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo sida calaansida media loo xaqiijiyay dhaqaalaha lagu qabtay shirkii looga soo horjeeday lafta gareen ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo si toos ah u bixiyay Xasan Cali Khayre iyada oo lacagtaasi la mariyay ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa waxa uu wada hadal kula jiraa lafta gareen isaga oo iska bari yeelayo hawsha uu hoggaanka u hayo Shariif Xasan dhanka kale waxa isna qayb weyn ku lahaa dadaalada la doonayo in khalqal siyaasadeed la geliyo madaxweyne lafta gareen Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo rumaysan in inta aan la gaarin doorashada marka hore laga taqalluso ama ciriiri siyaasadeed la geliyo madaxweyne lafta gareen oo halkaasi la og yahay in farmaajo wuxuu ku saartay si xilibanada Koonfur Galbeed uu jeebka u galo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo bilooyin ka hor ayuu lafta gareen hore u sheegay inuusan xilliban aan farmaajo taageersanayn ka soo bixi doonin maamulka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre ayaa dhankooda rumaysan in lafta gareen uu u shaqeeyo farmaajo haddii uu sii joogana ay keeni karto in farmaajo halkaasi ka helo xildhibaano fara badan dhanka kale Xasan Cali Khayre ayaa og in farmaajo uusan marnaba ogolaan doonin in Khayre xildhibaano ka helo Koonfur Galbeed sida calaamada media loo xaqiijiyay waxa magaalooyinka ay ku nool yihiin shacabka reer Koonfur Galbeed ee caalamka lagu qaban doona mudaharaadi waaweyn waxa taa barbar socon doono dagaal qorshaysan oo lagu qaadi doono madaxweyne lafta gareen dhanka social media isla markaasina diirka looga dhigi doono si kastaba ha ahaatee lafta gareen ayaa loo yaabaa weerar xooggan ayaa ku socdo waxaana macquul ah in mooshin xilka looga qaado walaalayaal waxa kale oo ogtihiin dadkii halka deegaanka u joogay deegaankaas matalaya midnimada u taagnaa marka si kale loo dhigo in dadkaasi matalaadoodii maanta uu madaxweynuhu uu afartaas sanadood intii hadda doorasho la hadalhayayba uu ku taamayay ama uu maxay tolay ku cartamayay in uu ku gaaro kursi oo haddana kooban oo afar sanadood iyo sideed sanadood ku kooban oo qofku uu samayn karo oo markaas siisanayo midnimadii guud ee dadkii uu kala yeedhay walaalayaal waxa ogtihiin waan halkan ka bogaadinaa in ciidamadii qaranku ay hor istaageen iyo golayaashii badbaadada qaranka ay hor istaageen in dalkani uu mar labaad dictator inuu ku soo laabto oo wax aan dadka Soomaaliyeed heshiis ku ahayn oo madaxweyne qaran uu ku sii joogo waa baarigana waa hambalyeynna ciidamadii iyo dadkii Soomaaliyeed ee doorkaas ciyaaray waxaan kaloo hambalyeynna in doorashadii amniga qaranka lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble waan rabnaa isaga oo fariinteedu maanta ay ku wajahan tahay iyo shirka loo madlan yahay inaan si gaar ah wada hadalno madaxweyne ra'iisul wasaare kalsoonida dadka Soomaaliyeed oo dhan baad haysataa gaar ahaan dadka deegaankaas ka soo jeeda waxay ku kalsoon yihiin in aad la imaan doonto hal abuur cusub oo dadka Soomaaliyeed ee midnimada u taagan dareenka ay ka qabaan madaxweynihii qaranka ee xilkiisu dhamaaday iyo siduu u duudsiyay inaad dariiqyo kala mari doonin waxaan kugu baaqanaa aan ku leenahay ra'iisul wasaare waxaad ogaataa in aan ka asmici doonin kana dhageysan doonin wixii aan madaxweyne farmaajo ku diiday haddii miiska la timaado dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas ka soo jeeda ee waayeel bay leeyihiin madax bay leeyihiin dad dhaqan ahaan iyo sharci ahaanba u sareeya leeyihiin mataladooda iyo wax qaybsigooduna waxaa gacanta loo gelin doonaa uun hadii aan jahay fikra jirin dadkaas oo ugu horeeyo cimrigii saalaha dheereeye Cabdixaash Cabdillaahi oo ah gudoomiyaha aqalka sare oo siyaasad ahaan ugu sareeya dadka Soomaaliyeed deegaankaas ka soo jeeda ee halkan jooga mataladooda taal
fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media fadeexad culus beegsiga ka socda xarunta gobolka banaadir ayaa sii kordhaya kadib markii cali jeeg ku jiray cumar finish iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo u heshiiyeen qofka aanan farmaajo iyo maamulkiisa ku taageerin facebooka in gebi ahaanba shaqada laga joojiyo waxaa sii kordhaya shaqaalaha maamulka gobolka banaadir ee lagu sameeyey shaqa joojin iyo mushaarka xayirid kadib markii uu gobolka banaadir ka bilowday cadaadis la saarayo shaqaalaha ka aragtida duwan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo qofka ka shaqeeya maamulka gobolka banaadir waxaa qasab ah in uu facebooka ku ammaano madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo laakiin haddii uu kasoo horjeesto ama mucaaradka uu la safto shaqada ayaa laga ceyrinayaa ila wareedin lagu kalsoon yahay ayaa calansida meediya u sheegay in 70 qof ay marayaan dadka shaqada laga eryay kuwaasoo ka tirsan dowladda hoose waxayna dhammaantood yihiin shaqaalaha rayidka ahi ama waa kuwa aan ka tirsanayn qaybaha ammaanka dowladda hoose ee xamar weli kama aysan hadlin go'aankaasi shaqada looga eryayo shaqaalaha gobolka banaadir hase yeeshee waxaa sababta lagu sheegay in la beegsanayo dhammaan dadka ka aragtida duwan madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo iyo siyaasadda uu maamulka gobolka banaadir ku shaqeeyo cali jeeb ku jira ayaa arrintaasi u qaabilsan qofka aanan farmaajo facebooka ku taageerin in gebi ahaanba shaqada laga joojiyo sidoo kale waxaa la beegsanayaa shaqhsiyaadka ay dammaynta ka yihiin siyaasiyiinta mucaaradka noqday iyo odayaasha dhaqanka ee taageersan siyaasiyiinta mucaaradka ahi cabashooyin badan oo ay sameeyeen dadka shaqa joojinta lagu sameeyey ayaa mira dhali waayey waxaana qaarkood ay ka baqayaan in ay la hadlaan warbaahinta si aan loo sii beegsan calansida meediya ayaa horay u baahisay in maamulka gobolka banaadir uu shaqa joojin ku sameeyey 120 qof oo ka tirsan shaqaalaha gobolka banaadir badanaa dadkaasi shaqada laga ceyriya ayaa waxaa keenay axmed iimaan iyo ibraahim dheere oo laba guddoomiye ku xigeen oo dhinaca maaliyadda ahi kasoo noqday gobolka banaadir isla markaasina hadda la shaqeeya xasan cali kheyre oo ay qaraabo yihiin sidoo kale waxaa qayb kale oo dadkaasi ka mid ahay shaqaalaysiiyey maxamed cabdulaahi tuul axsane tardhegey iyo mustaf dhuxulow kuwaas oo hadda la sheegay in ay mucaarad ku yihiin dowladda federaalka soomaaliya arrintan ayaa ka hor imaanaysa heshiiskii ra-iisul wasaare rooble iyo mucaaradka ee dhigayay inaan la beegsan dadka ka aragtida duwan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo cumar finish cali jeeb ku jire iyo farmaajo waxa ay u heshiiyeen qof kasta oo aanan dowladda taageersanayn inuusan ka mid ahaan karin maamulka gobolka banaadir dhinaca kale igad midowda afrika midowda yurub iyo qaramada midoobay ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegeen in ay ka xun yihiin diidmada dowladda federaalka ee ka dhanka ahi ergegii uu midowda afrika john usoo magacaabay xal u helidda ismariwaaga doorashooyinka soomaaliya ee john mahama madaxweynihii hore ee ghana john mahama ayaa warqad uu u qoray guddoomiyaha guddiga midowda afrika shalay ugu laabtay aqbalaadiisii ahayd inuu noqdo ergega gaarka ah ee midowda afrika ee xal u helidda ismariwaaga doorashooyinka soomaaliya isaga oo sababta ku sheegay diidmada dowladda federaalka soomaaliya waa uu inay sacsilay mahama ayaa warqadda uu u qoray guddoomiyaha guddiga midowda afrika muusa faki ku sheegay muhiimadda siyaasadeed ee sare ee shaqada loo igmaday ay u baahan tahay in ergega uu helo taageero buuxda iyo wada shaqaynta dhammaan saamilayda siyaasadda soomaaliya mahama waxa uu intaasi ku daray in taageero la'aanta dowladda federaalka soomaaliya ay halis gelin karto hannaanka oo idil isla markaasina waxyeelayn karto rajada dunida ay ka qabto inuu nabad ku soo laabto dalka soomaaliya dhinaca kale tirada dadka laga helay cudurka caabuqa 19 ee soomaaliya oo gaaray 14,594 qof wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa xogta fayruska caabuqa 19 ku sheegtay in 48 saac ee lasoo dhaafay la diiwaangeliyey 19 xaaladood oo cusub oo caabuqa 19 ah kuwaas oo laga diiwaangeliyey gobollada dalka marka laga reebo muqdisho 48 saac ee lasoo dhaafay waxaa dalka laga baaray 1,250 waxaana laga helay 19 qofood somalilan 11 qof ayaa laga helay puntland 5 qof ayaa laga helay hirshabeelle 2 qof jubbaland 1 qof waxaa rag ah 11 qofood waxaana dumar ah 8 qofood dhimashada waa 5 puntland 3 ayaa ku dhimatay somalilan 2 ayaa ku dhimatay waxaana bogsatay 60 qofood tirada guud ee laga helay tan iyo markii caabuqa 19 uu bilowday waa 14,594 ruux ayaa lagu yiri waxaana xanuunkaasi ka bogsatay 6,639 ruux dhimashada guud ee dalka waxa uu cagacagaynayaa 767 qofood wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta marwo fuusiya abikar nuur ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaadka ayna dhaqan geliyaan tallaabooyinka lagu xakamaynayo caabuqa 19 si guul looga gaaro dadaalada sare loogu qaadayo bidqabka bulshada soomaaliyeed
علن سيدا ميديا اوهي ما ورار حقيقة كو سليسان سيرار قرصون ورار دق دق فضلا نلا تشوك او سبسكرايب سار تنال كينا هدي اد نوغو عصوبتاي ما السنين.